munaasabadan oo ahay dimid qada sharaf ah oo ay soo agaasimeen guddiga xarunta dimirka ee gobolka Galgaduud ee degmada Caabud waa isla markaana lagu soo bandhigay deeq lacageed oo gaaraysa $186,306 oo loogu talagalay in lagu dhamaystiro dhismaha xarunta dadka dimirka ee Caabud waaqa taasoo dhismaheedu uu soo socday ilaa 2019 ayaa waxaa maanta qada sharaf iyo lacagtaasi loogu wareejinayay xarunta oo ka dhacday hotel Salaama ka soo qayb galay maamulka degmada Caabud waaq mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Balanbale odayaasha dhaqanka ganacsato ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada Saamu Cabdi Gurey oo ah qurba jooga dalka Canada isla markaana ah waneyda iska lahayd fikirka ah in laga geliyo xaruntan dhimirka ayaa lacagtan ahayd $186,306 ku wareejisay guddiga gacanta ku haya xarunta waxayna si kooban uga hadashay dhammaanba dadkii maalkooda ku baxshay dhammaystirka xaruntan dadka aada iyo aada isaga xilsaaray waxa weeyaan Faisal Qubeeye Sheikh Maxamed Shirwa iyo Sheikh Cabdiraxmaan Xirsi sidoo kale isla Canada magaalada Ottawa Shukri Gacaliye iyo Jamaal Darjeex sidoo kale waddanka Canada Calgary dhowr magaalo Edmonton iyo maaragtay dhowr magaalo weeyaan gabadha aada iila gurbato iila shaqaysay waxaa la yiraahdaa Xabiibo Sheekh Cabdullaahi Feerayare gudoomiyaha guddiga xarunta dhimirka Caabud waaq Cabdirasaaq Jaamac Garas oo sheegay in lacagtan lagu wareejiyey ayaa u mahad ceshay dhammaanba intii maalkooda iyo juhdigooda ku bixisay xaruntan waxa uuna ammaan gaara u jeedsay gabadha qurba joogta Canada ah oo dhowr dal oo caalamka ah lacagtan ka soo aruurisay ugu dambeyntii ayaa Saamu Cabdi Gurey waxa ay booqatay xarunta dhimirka oo ay dhismaheedu socday waxa ayna baaq u dirtay in kasta oo horey uga qayb qaadatay iyo intii hadda doonaysa inay ka qayb qaadato dhammaystirka xarunta yacni maanta waxaa farxad weyn iyo runtii in hawsha sidaan aan u jeedaan ay u socoto waxaan rajaynaynaa inta aan joogo oo nacawada ku sugnahay inay hawshaas isbitaalka ah gabagabo dhismaheedu ay noqoto Maxamed Salaad Somali Channel Caabud waa